kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada qayb ka mid ah barnaamijka bandhiga Universal TV wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. waxaa marti ugu ah maanta Sheekh Ali Tawxiid oo ah imaamka masjid Imaam Shaafici ahna qadiibka masjidka. waxaan ka wareysan doonaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ee barata Quraanka Kariimka ah sida ay u bartaan iyo waxay kaga duwan tahay South Africa wadamada kale ee qurbaha ay ku nool yihiin Soomaalida. ku soo dhawow Sheekh Ali Universal TV bandhiga Universal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى بان مركه أمهد علينا وحن أمهد علينا يا سيدو كلا تلفزيون كعالمي يونيفرسال تي في وكوهولا مرولبا إنه جارسيو الرمها بولشدا يا وحيابها يقبصدان سومالي ميلول بيجوغان Soomaali da kale inay u gudbiyaan aad bay ugu mahadsan yihiin arinta. waxaan kale u mahad celinayaa wariye Aydruus Abdi Xasan iyo wariye Umar Soomane oo runtii barnaamijkan mar walba daadihiya aad bay u mahadsan yihiin waana dheewahay wajazaakumullahu khayran. haddii aan su'aasha ugu horeysa ee uu wariye Aydruus weydiiyay wadankan Koonfur Afrika sida ay Soomaalidu wax ugu bartaan gaar ahaan علومta diiniga iyo quraanka sida ay ugu bartaan Soomaalida wadankan waqti hore ay soo galeen taqriiban hadda dadkii ugu horeeyay soo gala waxay joogaan ilaa 20 sano ku dhawaad ayay joogaan madaaris badan ayaa ka dhisan madrasadii ugu horeysay waxa la asaasay 1997 ayaa la asaasay way soo socotay madaarista hadda ka asaasan ama ka dhisan wadankan guud ahaan goboladiisa kala duwan waxay taqriiban ku dhow yihiin ama gaarayaan ilaa 40 madraso ayay yihiin waa arin guul weeye waa nicmo Ilaahay subhanahu wa ta'ala kullama ay madaarista iyo waxyaabaha khayrka ay soo bataan kullama ay ardaydu faa'iideysanayaan khayrkuna uu badanayo sadaradeed ardayda wax ka barata gaar ahaan dugsiyadaas aad u tiro badan yihiin guud ahaan wadanka arday badan oo kamida ardayda ku dhalatay wadanka iyo kuwa iyagoo yaryar ba la keenay ayaa ku dhamayso ku xifdiday Quraanka Kariimka wadankan kana qayb qaata mar walba tartanada caalamiga ee musaabaqaadka caalamiga ee wadanka lagu qabto iyo kuwa Soomaalida gudahooda ay qabsadaan ka qayb qaata horumar badan sameeyay Quraanka xifdintiisa qaarkood ka qayb galay tartamada dibadda loo qaaday intii ku guuleysteen kii wadanka tartanka ka dhaca Sacuudiga sida khaas ahaan tartanka ka dhaca xaramka gudihiisa ee la qabto sanadkiiba mar musaabaqad Malik Abdul Aziz sanadkiiba mar la qabtay ka qayb galeen alxamdulillah si wanaagsan ayay u socotaa madaarista guud ahaan waa inta ardayda dhigatana waa arday aad u tiro badan kaliya Quraanka ma ahay waxa lagu baraa tarbiyadina waa lagu baraa duruusna way jirtaa gaar oo ay qaataan madaarista ku qaataan waxa kale oo jira macaahid iyadana madaarista qayb kamid ay leeyihiin oo lagu barto culumtii shariicada lagu barto qaarkood sanadkii labaad ay marayaan qaar sanadkii saddexaad ay marayaan waxa weeye runtii dadaal badan baa socda oo u baahan mar walba in meesha la marayo laga sii wado oo ardayda maadaama wadan qurba la joogo lagu xiro kitaabka Alle subhanahu wa ta'ala lagu xiro ku dhaqankiisana la baro inay ku amal falaan si uga badbaadi lahaayeen fitantan iyo dhibaatooyinka inta badan ka jira qurbada si uga badbaadi lahaayeen in lagu tarbiyadeeyo arrimahaas oo dhan waa arrimo laga maarmaana wadankan Koonfur Afrikana nicmooyinkaas iyo kuwa badanba waa lagu haystaa oo Soomaalidu ku haystaan marka alxamdulillah Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan ay bulshadu ku haysato wadankan Koonfur Afrika inta badani waxa laga wariyaa ama laga sheegaa meel dhibaato badan ay ka jirto oo dadka lagu gumaado oo dukaamada la boobo goobo la gubo marka taas ka sokow dadka ku nool ee dhalinyarada u badan ee Soomaaliyeed ee wax ka barta madaaristiina ma Soomaaliba afka Soomaaliga ay ku hadlaan bal ka hadal luqadooda iyo waxbarashadooda sideeba taas faahfaahin naga sii maxay dalkan Koonfur Afrika sida aan dareensanahay dhibaatooyin waa ka jiraan meel walba caalamka hadda la joogana dib iyo dheef waa laga helayaa waxaan aaminsanahay dadka gaar ahaan Koonfur Afrika jooga dadka ka maqan waxa laga yaabaa inta badan inay maqlaan dhibaatooyinka ka jira dadka Koonfur Afrika ku nool laakiin dhibaatooyinka iyo faa'iidada wadanka lagu qabo marka la isbarbar dhigo in badanna waxa badan faa'iidada wadanka lagu qabo oo ah way ka shaqeystaan
ubadkoodii baa ku nool oo waa lagu dhalay faamiliye badan baa jooga waxbay ku bartaan jaamacaday kaga baxeen diintii baa lagu baranayaa waxyaabaha nicmooyinka ah ee waaweyn ee waddankan aan ku haysanan waxaa ka mid ah mool walba aad tagto ama suuq walba aad tagto oo ka mid ah suuqyada waddanka ama magaalo walbaba ee waddanka ka mid ah waxaa weeye waxaa ku dhex yaalla masaajid laga cunteeyo masaajidda yaryar oo dadka muslimiinta loogu talagalay oo ay ku tukadaan baa jira qofka shacaa'irtu ka muuqata ee muslimka ah ee khamiiska wata ee koofiyadda wata waddanka marka uu meelaha bulshadu isugu yimaadaan uu tago waxaa weeye waa muxtaram wey waa la ixtiraamaya waa la soo dhoweynaya wey marka nicmooyin fara badan baa lagu haystaa ardayda waddanka wax ka barata madaarista waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin ayaa jira ardayda kale oo wadamada kale ee qurbaha Soomaalidu ay joogaan ay kaga duwan yihiin su'aashaad weydiisay oo ah ardayda Soomaaliyeed kaliya ma aha ardayda madaarista dhigata waxa weeye arday kale oo ajaaniba oo dadka foreigners-ka ama ajaanibta waddanka yimi sida Soomaalida oo kale madaarista Soomaalida waa ay ka faa'iideystaan way dhigtaan dad South African oo waddanka u dhashay waa ay dhigtaan bulshooyin badan baa ku xiran dadka Soomaalida ay u faa'iideeyeen waqtigii ay Soomaalidu soo galeen waddankan waxyaabaha ay faa'iideeyeen bulshada kala gaarsiiyeen waxaa kamid ah dacwadaas ugu horeyso dadkii macnaha dumarkii Soomaalida markay arkeen muslimiintii kale waddankan ugu nimi siday u xijaaban yihiin siday u asturan yihiin ayaa waxa ay kaga daydeen oo ay ka qaateen xijaabkii ay ka qaateen kaliya ma aha waddankan ee wadamada ay Soomaalidu u qaxeen ama Soomaalida ay joogto dhanna waa la mid dad badan oo muslimiinta kale ee Soomaalida ahayn oo hadda waxaa jira xijaabkii Soomaalida ay qaadan jireen qaata taasna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo alxamdulillah maadaama diintani ay ku dayasho tahay oo lagaga daydo Nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo qofka muslimka dhaqankiisa mar walba tahay in lagaga daydo Soomaalidu waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen waddankan waxaa kamid ah in dhaqankii diinta wax badan oo kamid ah in lagaga daydo taasina waa arrin guula weeye oo ay Soomaalidu waddankan ay keeneen arrimahaas ayaa kamid ah bal xurriyadda diinta ee Soomaalida ay ku haysato dalka Koonfur Afrika wadamada qurbaha qaarkood sida Yurub waxa la sheegaa in aadaanka aan la ogoleen masaajidka in banaankiisa laga maqla bal arrimahaasi South Africa ka waran oo masaajidada South Africa dadka aanan joogin warbixin ka sii waxyaabaha ay ku haystaan fursadda gooniga ah ma sha Allah waxa weeye xurriyad taama oo dhameystiran bay dadka muslimiinta ee waddankan guud ahaan degan ay ku haystaan diintooda cid ku faragelisa ama dhibaatooyin loo geystaa ma jirto alxamdulillah waxa weeye masaajid badan baa waddanka ka dhisan magaalo walba intaas oo masjid ayay leedahay ay dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan waxa weeye aadaanka salaada subax marka aad gaarto ama salaadaha kale oo dhan magaaladaas aad joogto waxaad ka maqlaysaa ama xaafadda aad joogto aadaanku waa isla yeerayaa meel walba laga maqlayaa waxaad soo xasuusanaysaa marmarka qaar dalkii adoo jooga oo kale ama dalalka la midka ah waddankan adoo jooga oo kale aadaankii iyo shacaa'irta islaamka si taama ayay uga muuqataa si jamaacaadka masaajidda marka aad tagto aad bay u camiran yihiin oo aad ka dareemaysaa sida loo tukanayo iyo sida muslimiinta ay xor u yihiin oo diintooda cidna aysan ku dhibaynin taasna runtii waa waxay aad ugu mahadsan tahay dalkan Koonfur Afrika aan joogno waxa weeye ilaahayna loogu mahadiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala nicmooyinkiisa kamid ah waxa weeye masjidka aadaanka waxa weeye aad baa loo maqli meel walba aad joogto salaada subax haday tahay salaadaha kale waad u soo kici waad iman masjidkii laakiin qiraa'ada masjidka marka la yiraahdo taas hoos baa loo dhigaa maadaama qiraa'ada iyo aadaanka uu muhiimsan yahay oo in dadka salaada loogu yeero ay tahay qiraa'ada hoos baa loo dhigaa nicmadaas iyo xurriyadaas taamka ee wanaagsan baan ku haysanaa waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo marka aan u soo noqono waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ku barata gabdha iyo wiilal ayaa dugsiyada dhigtaa qaabkee u dhigtaan gabdhaha iyo wiilasha dugsiyada quraanka dhigta ma fasal ay isla fadhiistaan sidii dugsi quraankii Soomaaliya hal meel ay casharada ku qaataan qaabkee u libistaan ardayda markay dugsiga imanayaan madaarista waddanka ka jirta ardayda dhigata intooda badan madaaristu zayigii ama direyskii waxay ku dhigtaan islaamiga ahaa khamiiska xagday tahay wiilasha gabdhahana xijaabkii dhameyska tirnaa xijaabka ahaa fiican ahaa ee lagu yaqaanay gabdhaha muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayay ku dhigtaan kala duwan iyo uniform kala duwan way madaarista guud ahaan qaabba madrasa walba uniform gaara ayay leedahay gabdhaha iyo wiilashu madaarista inta badan waxa weeye waa kala soocan yihiin oo gabdhahana waxa u dhiga gabdho wiilashana waxa u dhiga rag ayaa u dhiga oo xifdisiya quraanka
waxa weeye waa zayigii ama uniformkii lagu yaqaanay madaarista ayay ku dhigtaan. taasna waa nicmo ilaahay oo cid hadda kantaroosha ama cid zayiga ku haysata ma jirto. madraso walbana zayigii gaarka hadday tahay kalarka buluuga, hadday tahay cadaan, hadday tahay cagaar ayay ku dhigtaan ardaydu. waana nicmo ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba in loogu mahad celiyaa. ardayda qur-aanka ka dhamaysa waddankan koonfur afrika dugsiyada ku yaala ee soomaalida ah tira ahaan imse ayay gaarayaan? arday aad u fara badan baa ku dhammaysay waddankan, kuwa ku dhashay waddanka iyo kuwa iyagoo yaryar oo aad u yaryar la keenayba. taqriiban guud ahaan waxay gaarayaan ilaa 200 iyo dheeraad oo arday ayaa waddankan qur-aanka ku dhammaysay. hadda inta ixsaa'iyaadka aan ka xasuusto waxa weeye ardaydaas qur-aanka dhameeyey qaarkood culumtii kale ee diiniga ahayd ayay sii wataan oo macaahidda ayay ku jiraan oo loo sii wadaa, iyagoo dhinaca kalena dhinacii iskuulka ka wada oo dugsi sare qaar ay dhiganayaan, qaar jaamacada ay hadda bilaabayaan, ayay hadda madaaristii qaarkood intooda badan ay ku xidhan yihiin. waxa weeye in qaar ka mida qur-aanka dhameeyey waxaa masaajidda ay wax ka tujiyaan oo imaamyo ay ka yihiin. taasna waa wax ilaahay loogu mahadnaqo. waxaa kaloo ku mahadsan bulshada Soomaaliyeed dadaalka ay bixiyeen iyo dadkii bilaabay dacwadan ee waddanka waqti hore yimi ee furay ee asaasay madaarista iyo meelaha la isugu imaaday iyo masaajidda oo ugu horeeyaan majliska albayaan raggii ugu horeeyay ee waddanka yimaada ee ka asaasa. ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. kadibna iyaga dadaalka ay muujiyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka allah ugu daro. ardayda qur-aanka baysiga looga bilaabaa marka ardayga madrasada la keeno ma dugsiga hingaada ayaa loo bilaabaa. hingaada markuu dhammeeyo waqti uu qaato waxa weeye maadaama caqabaad ay jiraan oo ardayda waqtiga uu ku yar yahay oo ardayda iskuulla ay dhigtaan gelika dambana ay yimaadaan madrasada ay yimaadaan waqtiga ay dhiganayaan ama saacado kooban ay tahay ayaa haddana macallimiintu waxay ku dadaalaan mar walba inay kaafiyaan oo ardayda cashar ay siiyaan, kuwa hingaadana hingaadooda ay siiyaan. ardaygu hingaada markuu barto qur-aanka uu gudbaa xifdiga markuu dhammeeyo riwaayadan aynu inagu ku baranay inta badan Soomaalida xafsaha ayay ardaydu ay ku bartaan. kadib ardaydu qur-aanka markay xifdiyaan dhinacii itqaanka iyo tajwiidka waa la isugu wadaa intaba. kadib baa tafsiirkii iyo culumtii kale loo bilaabaa. waxa weeye ardaygii markaas maadaama madaaristeenu ilaa hadda qiraa'aadka معهد قراءات كولي لما فرين إن شاء الله تعالى وحيابها مستقبل لجور رجوينها أي كم تاي معاهد قراءات إلا فرة لكن معاهد كلا قراءات كأيات شرا وطن كفرا ولا لدينا مسلمين تكلا أي هيان وأرضي قريب كم إذا قار كم إذا عدي مركا كفى إيدي سنة أي كفى إيديستان أو جلان مدارس waxaad warbixin naga siisaa maadaama aad tahay imaamka masjidul shaafici ee magaalada Johannesburg masaajidda dalkan koonfur afrika ku yaala xalaqooyin diini ah ka socdaan duruusta ka socota la warbixin naga sii hadii ay jiraan ma sha Allah wadankan masaajidda ay Soomaalidu ay mas'uulka ka tahay oo masaajid aad u badan oo ku yaala gobolada waxa ugu weyn masjidka ku yaala magaalada Johannesburg masjid imaam shaafici guud ahaan masaajidda waa meelaha tacliinta diiniga ah laga dhaxlay weeye masaajidu xalaqaadka aan ka soo gaarnay dadkii hore waqtigii nabiga sallallahu alayhi wasallamna meelaha wax lagu baran jiray oo ugu muhiimsan waxay ahayn masaajidda nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabada uu tacliinta uu ku bari jiray waxa weeye masaajidda waxa ka socdo duruus iyo kitaabo oo ay culimadu kala duwan ay akhriyaan haday tahay kitaabada ahadiithta haday tahay kitaabada siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam tawxiidkii kitaabadii luqada naxwaha iyo sarfiga kitaab tafsiirkii quraanka kitaabo ama duruus badan baa ka socota masaajidda oo ay ka faa'iideystaan dadka waaweyn oo maalintiina shaqaysta habeenkiina fursada u haya inay wax bartaan ayaa xalaqaad kala duwan masaajidda wax uga faa'iideysta oo habeenkii ku xidhan culimadaas kala duwan ku xidhan waan kaaga mahad celinayaa Sheekh Cali Tawxiid oo warbixin naga siinayay waxbarashada diinta islaamka ee wadankan koonfur afrika ka socota sida Soomaalida ay uga faa'iideystaan iyo xorriyadda ay ku haystaan waxaan mar labaad idin ku celinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho Umar Soomane Sheekh Cali Tawxiid waad ku mahadsantahay jazakumullahu khayran barakallahu fiik